shirka madasha musharaxiinta xilka madaxweyne ee 2022 oo galay maanta maalintiisii afraad. Runtii waxaan jecelahay inaan xogay idinka siiyo xog ama warbixina ifantiski dhacay ilaa shalay. Waxa weeye shirku waxa uu ku mashquulsanaa inuu la kulmo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan sidaynu ka warqabno. Kulamo badan waxaa loo qabtay culimada, waxaa loo qabtay civil society-ga, waxaa loo qabtay dhalinyarada oo shirka ugu dambeeyay waxaa runtii u ahaa kii dhalinyarada. Waxaa laakiin xalay fiidkii shirka runtii iyaguna soo gaadhay oo noo yimi oo aan la kulannay guddoonka golaha shacabka. Waxaan jecelahay inaan si gaara aan u sheego siday u soo maxayta aqbaleen invitation-kii aan u dirnay oo ay noola shirgareeyeen oo aan ugu sharaxnay xaaladda dalku u marayo iyo konseenka laga qabo inay dalka ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo daahfuran. Waxaan jecelahay inaan xuso guddoonku arrintaasi inuu si fiican u dhageystay, iyaga laftooduna ay cabbireen dareen midkaasi la mid ah inay runtii cabbireen. Inaan sheego ayaan jecelahay, waa consultation sii socon doona oo mar labaadna laysku laaban doono. Ifantiska maanta dhacay baan jecelahay waxoogay inaan runtii wax idinka tilmaamo. Kulamada maanta dhacay waxaa ka mid a kulan lala yeeshay culummada qaybtii harsanayd oo khaasatan culummada ahlu sunna waljamaaca. Waxaa runtii laga wada hadlay sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo wacyigelinta amniga iyo nabadgelyada si dalka waqtiga doorashada oo ay ah daa'iman waqti xanaf leh in laga wada qayb qaato inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dhexdhexaad ah. Waxay culummadu ku dheeraadeen iyagoo diinta ku xeel dheer in qofka qaadiga ah ee doonaya inuu dadka kale xukumo haddii uu qofka xukunka u soo doonto wax ka tawdo in qaadigaasi laga leexinayo. Sidaa darteed waa inay noqoto doorashadu guddiyada iyo dadka maamulaya dad u dhexa dadka inay noqdaan ayay runtii ay ku dheeraadeen culummadu. Waxaa kale oo maanta aan la kulannay haweenka Soomaaliyeed oo ay hormood ka ahaayeen hooyooyinkeen iyo walaaleheen iyo hableheenii oo runtii iyaga laftooda muujinayay dareenka waddanka ka jira ee ka dhalan kara haddii ay noqoto doorashadu mid aan si saxa loo maamulin. Waxay soo jeediyeen oo u soo jeediyeen musharaxiintu inay ka qayb qaataan doorashadaasi inay ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah, sidoo kalena dowladda ayay baaq noocaas oo kale ay runtii u direen. Waxaa jira kulan aan la yeelanay guddoonka aqalka sare oo iyaga laftooduna qayb ka ahaa dadka kulamada maanta lala kulmayay. Guddoonku waxa uu cabbiray mid la mid a guddoonkii golaha shacabku warkii runtii ay sheegeen iyo konseenkii ay muujiyeen iyaga oo ka wakiila senatariska dalka iyagoo ka wakiila. Kulankaasina runtii wuxuu u dhacay si wanaagsan ayaa runtii uu ku soo dhammaaday. Waxaanu galabta shantii galabnimo aanu shir dheer la galay international community ama beesha caalamka qolooyinka loo yaqaano Sigis Balaas oo runtii ay ku jiraan wakiilada, wakiilka qaramada midoobay, wakiilka maxaa African Union-ka, ambassadoriska kale ee faraha badan oo runtii Soomaaliya u qaybsanayaasha ka ah ayaa dhammaantood ka wada qayb galay shirka. Shirkaasi wuxuu ku dhacay aaladda layska arko ee Zoom-ka, waxaana laysku weydaarsaday sida loogu baahan yahay in lagu soo dabaalo dalka doorasho wada ogol ah. Waxaanu annagu ka musharaxiin ahaan aan u bandhignay konseenka aanu ka qabno doorashada iyo hufnaanta loo baahan yahay iyo guddiyada sida loo maamulayo iyo barosaska wixii ka qaldamay. Iyaguna waxay noo sheegeen in ay jiraan konseenadaasi oo ay nagala shaqayn doonaan sidii xal waara runtii arrintaa looga gaadhi lahaa, dalkana ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeedu ku dhacda oo aan haba yaraatee dib u dhac aanu ku imanin. Waxaa kaloo aanu la kulannay oo dadkii maanta aan la kulannay ka mid a elderiska ama odayaasha dhaqanka khaasatan South West odayaasha ka soo jeeda oo iyaga laftooduna sidoo kale noo cabbiray dareenka ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda. Waxaanu sidoo kale caawa aan wada tashi runtii aan ugu yeernay khabiir ka mid a khabiirada Soomaaliyeed, waa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo xogogaal u ah doorashadii 16-kii sidee ku dhacday. Isaguna runtii caawa waxa uu nala sheergareeyey ama uu nala wadaagay fikirka uu ka qabo sidii doorashadan ay ugu dhici lahayd doorasho wanaagsan. Shirku waa socdaa,
kulamada bari ayaa laga yaabaa inaanu shirka soo gabagabayno waxa jiri doona consultation iyo dabagal ilaa ay doorashadu ay runtii ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah oo transparency ah oo maasantiin